دوودي البرنامج شنو حكسو قادان دونا عيدانكي سوماليلان توبرك لو قادي دنكاسي ايتوبيا حوايا قصو بحيو عيدانكي توبرك لو قادي ويرر ايا لو قادي لمشاي داوع انت والسو شغي شدو كلي حوغا ديرادة قصو بحيا قربيت قومنا سيتي نينكي ها بدحوينها عنفرتا وحاوي شغي ان شعب يسو كل نقض دونا هدي ايدا عن هم كاينا سيوا اذا نوان دقالنا ان دقال خوصا استاقي الدوني هدو عارينتا سمحي Soomaalidu u dabaaldegaysay xal ila shalay waxay leeyahay anaga guul ayaan gaarnay waliba hadii aan far markaa dagaal ay soo qaadana dul hor leh ayaynu qabsan doonaa xidii ee bayraad magaalada jigjiga waxa lagu xiray niman magafayaal ah kuwaasi oo dhalinyar Soomaaliyeed doonayay in u tahriyaan kaasi libi hadaba guud ahaan barnaamijkan arrimahaas ay ku falanqayn doonaa in wixii kale ay dib ka soo cusboonaado hadii ay bayraado muqaalka la wadaaga saaxiibadii hadii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo waxay saha badan وعيدك السمالي لان الوان مشاهده انه تطوبر بلاد الكتوبية والمركو حيالده وطا ميد كاميدي سراكيش عيدن كاسي وكهد ليو خسارها سو قاري عيدن كاسي لكتوبري وحال الحقيقة شنية انا عزيزة مدى قرناي الدنتين قرناي داباجين عزيزة مو معلمين تايسكود عن وصد حسكريو داوغا داوغا ولكن ارقزة واي marka ciidamadan waxa dhibaato u geystay laayay waxa weeye macallimiintii toobarka siinaysi macallimiintii tarbuurti siinaysi laayeen xidib ciidanka qoladii xamaarada ay ku meeshoodii deegaanka ay joogaan xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadii dhibooga ahaa ee dhawaan Soomaaliland toobar ugu qaaday dalka Itoobiya xogaha ayaa waxay sheegayaan in xiradii ay ku jireen ciidamada Soomaaliland lagu weeraray isla markaasina ay jiraan khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawacba sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland oo aanu qarinay magaciisa iyo sawirkiisa ayaa ka soo noqday walaal u tago saaxiibkay Dr. Shade oo aasna arrimaha si weyn u la socday Dr. Shade oo soo dhawow waarkaysay qodobkan ku saabsan ciidankii Soomaaliland ee loo qaaday tobarka waxaan sheegay maalmo in mataanay loo wad goorka ahmaarada waan la geeyay halkii aan ugu weeraray aad iyo aad baad maatsan tahay bidhaanow arintani waa arin dhaba oo saacadeena soo dhaafay soo baad ogtani ciidanka Soomaaliland ee dhawaan laga soo ururiyay gudahaanba waqooyigaasi goobaha inta uu Muuse uu gacanta ku hayo ee loo daabulay dalkaasi Itoobiya lagu sheegay inay yihiin ciidamo loo tababarayo maamulka Soomaaliland ayaa xogta ka imanaysa sheegaysa in ciidamadan oo lagu tababarayay bartamaha deegaanka Ahmaarada ama gabi ahaanba xarada ay ka soo baxan ciidamada kamaandooska ee dalka Itoobiya ee loo yaqaan Balata in ay ciidamadani ay soo wajahday caqabado aad u adag xogagii ahmaarada ee faaraahid oo dawladdu dagaalno xog kugu jirto oo weeraro joogto ah ku hayaa xariiqaha military ee dalka Itoobiya iyo goobaha ay ku tuumayaan in ciidamada lagu tababarayo iyagoo ku weeraraya diyaarada drones oo isqarxinaya iyo kuwa ciidamo toos ah oo ismidaamiyaal ah ku weeraraya iyo ciidanka oo caqabad kale ay haysto dhanka tababarka askarta dalka Itoobiya sida wadag soo nahay cilada waaweyn ba haysta dalka oo dagaal muddo dheer ku jira ciidanka oo aad u niyajabsan shaqada loo dirayo oo wax ay ka faa'iideeyaan ayna garan in oo abi daray iyo interest gaar ah uu ka leeyahay geeska Afrika uu leeyahay saraakiisha tababar ciidamada saraakiisha ciidamada tababaraya waa saraakiil xanaaqsan sax oo dhamaanta shaqadan aan diyaar u ahayn aan diyaar u ahayn marka askarta ay tababarayaan askariga ama shaqada yar gafa ama yar fahmi waayaan har ay ku qabojinayaan gabadha hoos bay u dhacdhacinayaan marka sargaal waxa jira ka tirsan ciidamadaas oo baxsaday oo warbaahinta wariyay sax askariga nadda ee warbaahinta la hadlaya waa askari baxsaday oo ehelkiisa la soo xireerkiisa qaraabadiisa ayuu la soo xireeray oo wareysigan uu siiyay wuxuu sheegay in ay dhowr jeer ay ciidamadan marna weerar lagu qaaday marna askar si toosa ay u toogeen ciidamada military ee dalka Itoobiya ay u leeyeen mar wiil dhalinyaro aad u daayir markaan arkay wiil sida loo jirdilay iyo xabada loo arkay la dhacan ay godki wiil wuxuu dhaxay xarad weyn ku dultaan laabi wabi okay wabi ku turayaan bir dhalinyarada wiil raacimba wiil raacinaya bir dhalinyarada tii la laayay wabiga lagu daadin bir marka wuxuu wixii oo dhan markaan u adkeysan waa ay u qasday inaan xarad ciidanka ka soo cararo marka xaradan dhowr jeer waxa weerar ku qaaday wiil xogaga faano ayaa weerar ku qaaday dhowka jeerba wuxuu yiri dhalinyarada deegaanka laga keenay ama Soomaaliland laga keenay dhibaato badan ba ka soo gaadhay wuxuu intaan xaqiijin karo wiil dhow intii aanan xarada joogin intaan baxsanay koor waxaan xaqiijiyay wiil waraan 15 ka badan dhalinyaro oo la dilay oo ciidamada xamaarada weerar soo qaadeen lagu laayay sax lagu laayay iyo kuwa ay si toos ah u laayeen
marka waxaad moodaa Muusabiix Cabdi ee qaabka uu hadda dhalinyaradaasi iyo meesha u diray in ay tahay meel madow wala la saadaalin karin meesha ay ku dambayn doontana Muuse wuxuu yahay Itoobiya cadunimada ay ummad Soomaalidaas inay kala jecleen askariga Itoobiyaanka ama ninka Itoobiyaanka sidiisoo bidhaaro ma kala jecla ninka Soomaaliya ama Soomaaliya ma kala jecla asagu waa Soomaali haduu marba af Soomaali ku hadlayo kalar Soomaali waa cadawgiisa waa kiya bi dilay wakii uu wi dilay wakii asagu u joogay inuu dilo ayuu aaminsan yahay Itoobiyada aan Soomaalida Itoobiya ee maartay liyo booliska daartay saad aartay loogu shaqeysto ee cadawga iyo wax walba ka difaaca aan wanaag u haynin haday fursad ku helaan ciidanka Itoobiya ay leeyaan haday jaaris ku helaan ayaa lagu leeyahay wiil Hargeysa laga keenay oo luqad Axmaariga la garanayn ayuu u xarisan taas nin walba uu garanaya Muusana uu garanaya Muuse waa nin 18 jir galay ee og Itoobiya waxay tahay laakiin nacayb iyo cuqdad iyo qabyaalad ku dhacday darta wiilasha Soomaaliha kaas oo shirqoolay oo ugu baabiyay wiilashaana waa ka sabar eheladooduna hadda waxa la leeyahay wax bilaabay rabaan dibad baxyo Hargeysa hadda waxa la keenay oo maamulka Soomaaliland loo keenay dijig jeel la keenay kuwa ay nafta irir ku tahay irir ay ku tahay ayaa la keenay baa la yiri oo ay military Itoobiya soo dileen ay Hargeysa dib loogu soo celiyo isbitaal loo keenay marka awsh marka dambe soo taraysa ciidamadaana waxay u badan tahay in ay wax arara iyo wax la dilo noqon doona gabeen halkaas lagu kala baxsan doono sababta ciidamada tirada way si baabaysa maala koox wala leenaya war shaqool uu Muuse dhigay waa ma san tahay hadaa tarna kaasi afarta ninkii awl arba wax soo baxay sheegayo in leeyahay dadkayga haday ku qani waayaan heshiiskan asaga ay dhanka ka raaran Soomaaliya lagu hiiriyay waa soo asaga leeyahay waa ka baxayna oo dagaalka sii wadan een awl arba warlay ma dhici karta heshiiskan in Soomaaliya dan weyn ugu jirtaa inuu ka baxo een horta dhan dan ba Soomaaliya ugu jirtaa dhanna waa dhan laga yaabo inay dhanka raaran doosho qol ay tahay awl arba wuxuu sheegay ama war wuxuu ku dhawaaqay warkii hore ka duwan war aad u culus ayuu ku dhawaaqay waa laga filayay nimanka afarta horta sidoo ma daahiraan Itoobiyada kala kalsooni bay ka haystaan waxa loo yahay nimankan inay niman Itoobiyaan yihiin nimankan dhaladkoodu waa niman Itoobiyaan waa niman Tigray iyo Eritrean iyo Axmaari qashin oo dhan iska dhalan waa niman ku dhaxmeelmay qoomiyada kale Itoobiya ku dhaxmeelmay waa awl arba wuxuu yiri shacabka afarta wax ayna raali ku hayn ciidana kala dhicin mayso heshiis kasta oo soo baxay wiil oo shacab xafartu ayna ku qaracsaneen ma shaqeynayo wiil marka waxa ka dhiganta awl arba shacabkan oo haday ku qaracsaneen way si dagaalamay doonaan waxay ka dhigan tahay ee dhulka anaga xoog badan qaadan shacabkan xafartu ma yeelayaan dhulkan dhulkooda ka goob xafartu waxay rabtaa inay deegaanadan iyo wadadaas ay iska yeeshaan cid Soomaaliyana aan lagu arag inkastoo hadaba heshiisku una dhigeen inay Soomaali qaadato dhulkan walaalay yahay labada ciidana wala kala qaad dadkana wala saddex gelin oo way heshiinayaan magaalooyinka labada ciidana way kala tagayaan military ayaana amaanka sugaya deegaanka loo maray haday afartu ay dhahdo military ma sugaya anaga sugeyna dawlad arba xaqiiqda ciidanka waan fasix marka waxa ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee lagu soo celinay magaalooyinkaas markii yimaadaan ciidanka waan ku fasixay way leenayaan ya ka dhigan tahay marka waa shirqool loo dhigay dadka Soomaaliyeed waa inay beesh ciise iyo dadka galbeedka city degan waa inay ka digtoonaadaan iru shaqo kala dhaw sababtu waxaan ogeyn tii horey looga soo saaray ciidanka Soomaalida wali military lagu wareejin in afarta markii garba ciise soo gashay inay xafadii dhan dad soo urursay dadkii baas inay ku furtay shan boqol oo qof inay la dhulucin nafti halka ay ku baabeen wixii baxsaday oday baa iga sheekeyay wiil waxaan joogay maalinkaas ku joogay wiil bannaan weeyo ilmo ay ambirta ku dheeraan ama kubada ku ciyaaraan yana keenay biir geesay naga istaageen say noolaha leeyeen ay noolaha leeyeen hal mar abar bixiyo talii baas la saar ay ay qorin ridban dul maray nabi ah nagu fidayeen sax marka dadka inta 500 qof inta dibanay dadku way didayeen okay dad marka wuxuu yiri masafa aad isha inta qabtay isba daadanayeen waaskar dadka la tooganay military Itoobiya way daawanayeen bir sax toos bu daawanayeen ay dadka la leeyeen ku qosleeyeen bir kala ararka iyo xabad daban cays marka hadana wuxuu kala mu awlaar booda awlaar ba barku leeyahay kuma adeyna ku qancin way wadanayaan dee dadka uu leeyahay way la dagaalamayaan waa dadka Soomaaliya la soo celinay ilaa shacab Soomaaliyeed afar baa sagaalay oo dad Soomaaliyeed baa ayaa dhulkooda dhacsanay dhulkii hadda waxaa la amray in ciidamada Itoobiya ay dadka shacabka ay u ka dhigaan ciidamada kale la kala qaado marka qorsheyaal waaweyn oo shirqool ayaa galbeedka city ka soo socda waa inay dadka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan waa inay qoryahooda ay ilaashadaan oo meel dhigtaan haday afarta ay isu dhiibaan ama magaalooyinka dib ugu laabtaan tii oo kale baa dhacaysa anuu waxaan leeyahay lagu noqonina walaal hal la muujiyo awl arbana laga warsiyo talaabo soo qaaday waa arkayna insha Allah dawriyal dadka goolka city waxa lagu codsanayaa
إن أيضاً إسدجان سماكاسنا إسم سوها لينين حكومة يفضل إن تبى بس أي نفط ودي له بدك عشان بكرنا أي رصدان هذا ترى نقال تكتشبه مع المهم وحنا قتين مريم أي مراهن تذكر تهريبية ومعلوم دم بيسيبه أي لما رينا إذا نجرب بدن قاركون الدور ده كوسو جدو ولقى قاعدي هذا ما يرتاح سي إنت بدن وتدل المريو أي واحد شيء نتهاي ومشن يرادو إثيوبيا السودان تشاد موروكو halkaas ma qaad lay gelin jiray ee Tunisia marka waa wadam maxay noqotay marin xaraq mareen ah laakiin ciidanka dowladanka gaar qaybaha amniga ee arimaasi ka howlgalay hadda meel fiican ayuu wax maray ee dadashadu arimaasi bal ka warnaa ciidanka dhaqaaq ee wadaan ay ku warsanayeen nimankan ee dhagar qabayaasha ee horta ee bidaar uu saad ogsoon tahay deegaanka Soomaaliya intii isbeddel ka dhacay ee noocyo dimuqraadiyad ah oo dadku in isku aaminaan naftooda inay deegaanka ku noolaadaan ama ay ku socdaalaan ayaa soo kordhay dowladda Mustafa waxaad moodaa inay waxyaabo badan kaga duwantahay dowladii hore dowladdu waxay kaga duwanayd dowladii hore deegaanka Soomaaliya xuduudaha lama soo gali karin ba iska daa ruux hadda kuwa la qabtay tahriibayaasha ee laakiin Muqdisho iyo Galkacay iyo Garow iyo laga keenay iska daa kiimo waadinka u dhashay ee hooyadii iyo aabihii ay joogay walaalidii ay dowladda ku jireen ayaa xuduudka soo maartay banno aan qalbi aan naftiisa ku soo aamini karin oo wuxuu ilaa inta codsiyo soo diro waraaqo soo diro cadeymo soo qaato in rag soo saar inta bari soo joogay deegaanka intu xaq ku maqnaan jiray iyo waxa dokumenti ka gudbin jiray laakiin maanta waxaan wada deegaanka Soomaalida in integration iyo isdhexgal iyo dadka Soomaaliyeed oo nool ba iska iman karo dimuqraadi inay noqoto dadka arintan markay dhacday meena sida xumbe uga faa'iideysteen magafayaashi ayaa dadka ku soo dhaxdhuntay hadda waxaan u maleeyn usbuucan gudisa oo markii saddexaad ee dad la tahriiminayo la qabto maalin hore qabri dahar ayaa lagu qabtay ayagoo wada dad dhan oo xayn dhan ah oo gaari ee probokisa lagu wado oo laga keenay dhanka iyo Galkac ayaa laga keenay ayaa la qabtay dokumentiga wateen dhamaantood waa koonfurta Soomaaliya ayay ahayd dhalinyaro yar oo deegaan kala duwan laga soo wada ururiyay ahayn dadkii intee la qabtay eheladoodii baa u yimid oo loogu wareejiyay hadda dhamaantood waa jigjiga lagu qabtay marka wada waxay noqotay dadka laga taariibiyo jigjiga la mariya meesha ayaa goornar baa la mariya xagaas baa laga wareejiyay goonka xamaarada la dhex mariya dadkan waa magafayaal isku xiran waa Ethiopian Eritrean ila Sudanese isku xidhan kuwa Soomaalida markay jigjiga qaadan adis baa degay wala kala wareegay wala kala wareegay Ethiopia ma kala wareegay marka oo Soomaali Ethiopia markay wareejiyay dadka ka soo raay baalkaas xurriyad kugu dambaysay ee inaad hadasho iyo inaad dad laaban karto waxaan leeyahay anaga kuwa dhan Soomaali ah waara been hal war sharuub Soomaali Soomaali ka mi aro inay balay balay ana ku geey ku kale Libya laakiin adis baa markay hotel gelay la joog asagu dhuman shaqadiisa dib ugu soo laab anaga dib dambaysay baalkaas Ethiopia ma kala wareegay Ethiopia soo xukunay bisoolada wadata dad jooda ma guur markaas xurriyadadii meesha ku dhamaatay marka dhalinyarada Soomaaliyeed shirqoolo waaweyn ba yaa loo dhigay magafayaashan way noocyo badan yihiin marka ciidamada deegaanka Soomaaliya aad baan uga mahadcelinayaa talaabada ay qaadeen iyo fashilka iyo dadka ay naftooda badbaadiyeen aad baan uga mahadcelinayaa shaqada dawladda deegaanka Soomaaliya waxa ay arintaas si weyn isha u hayso waa maxsan tahay dawaa isla muqaan ku soo afmeerina wixii uu ka soo kordho arrimahan halkan ayaan ku soo gudbin doonaa muqaanka lagu wadaaga saaxiibadii